قاتياشا برنامج كان هويك كسودا صدح ذا حسبي له سوا سمي ملا لا حسبي بو كفدانا كل دي ويس مثلا هويك هذا لا حسبي زين هوي ويني كلا حسبي كلا دي كوبا مثليا وجددا لا لا انا ان شاء الله waxaan rajaynayaa inuu noqoto mid wada gaadha inta damaca iyo danta iyo hanka siyaasadeed bale ee ugu horeyn aan waxaan u mahadnaqayaa ajooga hawgu waxa kale oo u mahadnaqayaa qolada kanadiyaanka ah ee Canadian Foreign Local Investments oo qolooyinka ka caawiya programyadan ay gacanta ku haysaa hawgu group ah waxaan filayaa wax badan inaad ka faa'iideen saddexdii cishe halkan aad joogteen tababar aqoon waayo aragnimo bisayl siyaasadeed intaba waxa ugu muhiimsan soo qaadan karaa waxa weeyaan oo aadna looga hadlayay programkuna ku saabsanaa dimuqraadiyadda iyo xisbiyada xisbiyadu runtii waa hooyada iyo aabaha dhala ama soo saara siyaasiyiinta dalkan hagaysa marka aynu eegno dib ugu noqono system baynu qaadanay nidaamkeenu qaadanay dastuurkeenuna waxa uu sheegayaa hannaanka xisbiyada badan oo tala wadaaga oo saddex xisbi qaran aynu wadan ku lahaanayo in yara dir dib ugu noqono ama isdul taagno xisbiyada waxyaabaha ka mamnuuca ah ee haddana lagu dhaqmo waxaa ka mid ah inaan xisbi ama urur toona lagu aasaas karin qabyaalad inaan xisbi ama urur toona dad gaar ah gruub gaar ah haween keliya dhalinyaro keliya culimo farqa diineed oo gaara leh gobol keliya yaa midna waa lagu aasaas karin way ka mamnuuc tahay ujeedooyinka laga lahaana waxa weeyaan ama laga leeyahay xinaanka xisbiyada badan ee qodobada lagu aasaasiya la qeexayna in lagaga baxo kooxaysiga qabyaaladda qolonimada intaba nasiib darrase waxaad moodaa inay intiiba la ilaaway oo dib ay ugu dhaceen inay xisbiyadu noqdaan nafaqada lagu waraabiyo qabyaaladda lagu waraabiyo taana waxa keentay ku ilaalintii sharciga lagu ilaalin lahaa ninka hadee gaariga wada markuu taraafikada wadada si qaldan u galo waa la joojiyaa siidhiga ku dhaca siidhigii qaban lahaa baan jirin waxaynu leenahay guddi la yidhaahdo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada waxay ahayd inay hool yidhaahdaan xisbiga ka baxa ama weydaarta hannaankii siyaasadeed laakiin kulley bisay la-aan ba jirto waa la gaadhi doonaa aynu soo noqdo haweenka iyo haddaba xisbiyada haweenka iyo xisbiyada markaynu eegayno oo programkeenan inta ugu badanna uu ku saabsan yahay dimuqraadiyadda marka la eegayo ama hannaanka wada tashiga faraha badan leh haweenka wax badan lama weydiiyo xisbiyada marka la joogo waynu ka wada warhaynaa waynu wada ognahay marka ololaha la gelayo safarada la gelayo mushaaradda iyo sacabka intaba iyo durbaanka aad baa loogu baahdaa loogu yeedhaa basas badan baad arkaysaa oo la dirayo xaafadaha calamo iyo maryo la qaybinayo si qiiro leh oo xiisa ku jiro kalgacaloho laab xaadhan oona waxba iskale isweydiinin bay ugu soo baxaan xisbiyada durbaanka ugu tumaan sacabka ugu tumaan marka muraadkaa laga gaadhay laga dhammaysto halkaasaa lagaga tagaa waataynu doonayno inaynu isbeddel ku samayno marka oo laga dhigo waxaan ama haweenweynaha inaanay ahayn alaab ama aalad marna loo baahdo marna laga tago waxaan dareensanahay in ka wada dhareegsanay fikirka iyo talada marka la isweydiinayo siyaasadda xisbiyada dhexdeeda aarada inta badan haweenku soo jeedin lahaayeen haddii laga qayb gelin lahaa qaar in badan oo ragga ah fikradooda inay ka fiicnaan lahaayeen in badanna in qabyaaladda lagu ilaawi lahaa qabyaaladdana ina xushay ee meel labay lagaga hadhweydiyey in badan in lagu ilaawi lahaana waanu aaminsanahay oo ay dawadeeda noqon lahayd haweenku oo ay haweenku
reerna way ka dhalatay reerna way u dhaxday reerna inteeda u dhaxday reerna inkeeda ka qaba waxa weeyaan qarankii oo socda ayay idu matalaysa ma aha qof qolana ma aha qabiil lama noqoto marka aan waxaan u baahanahay inaynu nidaamka siyaasadeed aynu qaadanay haweenka lagu tababaro inay la jaan qaadaan waxa weeyaan tababarada faraha badan iyo seminaarada noocan oo kale waxaa loo sameynayaa inay fahantaan hannaanka xisbiyada ay ku shaqeeyaan iyo dimuqraadiyadda aynu qaadanay iyo roolka ama doorka ay haweenka ku leeyihiin waa gaar waa specific wax cad oo calaamadsan weeye marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu fahanno roolkii ama doorkii haweenku ku lahaayeen xisbiyada ma helaan haddii aanay helin sababtu waa maxay la isweydiiyo waay dibeetana markay ogaano sababtu waxay tahay sidaba loogu bixi karaa caqabadaha hortaagan haweenka waxaan aaminsanahay oon horena u sheegay in haweenku xaq u leeyihiin inay helaan hogaaminta ilaa heer xisbi inay heli karaan oo u tartami karaan oo ay soo saari karaan oo ay madax ka noqon karaan oo aan aaminsanahay weliba haddii la heli lahaa guddoomiye xisbi oo haween ah in la heli lahaa bulsho badan oo rag ah oo taageersan oo la shaqeysan qabyaaladuna ay nagaga bixi lahayd oo lagaga yaraan lahaa marka waxaan rajeynayaa haddii laha yidhaahdo workshopyaduna halkaasay nagu sii socon doonaan inta aynu ka gaarayno ujeedooyinka aynu ka leenahay ee ah in capacitygeena aynu kor soo qaadno waana ku mahadsantihiin hawo gruubiyo canadian groupkooda la socdana aad bal mar labaad iyo mar saddexaadba aan u salaamayaa